wasiirka gaashaandhiga dowladda soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa maanta kormeer ku tegay xerada tababarka ee jeneraal dhegabadan ee magaalada muqdisho halkaas oo saraakiisha midooda yurub ay ku tababaraan ciidanka xoogga dalka cali cabdiraxmaan aadan ayaa warkaasi inoo faafaainajnaldhegabadayy kormeer howleed maanta ku tageen warkagaahgle qaar ka mida askartii hore imaaraadka gacanta ugu hayeen ayaa hadda lagu layliya xerada waxayna mas-uuliyiinta soo indhiindhayeen qeybaha xerada sida goobta tababarka iyo qeybaha laga cunteeyo waxayna mas-uuliyiinta la kulmay saraakiisha midooda yurub ee tababarada ciidanka xoogga dalka oo xeradaasi gacanta ku haya waxayna ka warbixiyeen howlaha ay halkaasi ka hayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya sareeygaas cabdiweli jaamaca gorod oo la hadlay askarta tababarka u socday ayaa ku booriyey inay u adkaysaan layliga si ay dalka u anfacaan inaad noqotaan ciidan soomaaliyeed oo u diyaar garooba in ay dalkooda difaacdaan in ay dalkooda ka ogolaada oo aqbala oo haydin gasho waalidkiina iyo caruurtiinna iyo adigkua inaad nabad ku seexataan waxaana loogu seexan karaa waxa weeye markaad adiga aad naftaada hurto inaadan ku dhibanbaa suuragala inaad dhibatid waa suuragal inaad dhaawacatid waa suuragal inaadan dhaawacnina waa suura gal tareerinkan hadda laydin siinhayo waxaa la yidhaahdaa si aad dhiiggaaga u badbaadiso dhididkaagaa la daadiyaa wakhtiga dagaalka si aad u badbaadiso dhiiggaaga wakhtiga nabadda ayaa waxaa weeye dhididkaagaa la daadiyaa xogayaha guddiga difaacee golaha shacabka xildhibaan sadiiq warfa ayaa sheegay in miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga la kordhin doono sanadka soo aadan maadaama dalka uu dagaal ku jiro sanadka soo socda miisaaniyadda inay e soo korosadaan dalkan waxaa wey wa dal, dal dagaal ku jiro weeye miisaaniyadda in laisugu geeyo miisaaniyadda in laisugu geeyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed <laughs> aniga hadda barama ministarkana waa la wadaagaynaa guddigayna difaaca madaxweynahana waa kommandarijiifki ciidamada o dhan isaga weeye taliyaha guud dalkan dal dagaal ku jiro weeye waa in miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga wax alla waxay u baahan taha farta laga saaraa si ciidankeenna u diyarsano o dib u dhisanno mudane xasan cali maxamed amar dambe wasiirka difaacee soomaaliya ayaa sheegay in dhismaha ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay dowladda soomaaliya islamarkaan uu u taagan yahay sidii hadafkaasi uu u fulin lahaa wakhtigeenna qaaliga inaan qaranka gelino sida xogayaha uu ka dhawaajiyey بريورتي او كو واد دولد جمهوريد فدرال سوماليد او هقاميو مدعوين ها جمهوريد فدرال کا سوماليد معام عبدالله فرماجو ايو حكومت دا جمهوريد فدرال کا سوماليد حسن علي خير بريورتي او اما هدف تو كو واد اي غادتي وا ان لدسا عيدن کا حوق سوماليد وانا سيداس كليا سيدا ما انت آن كسو عشن کرنا شرفتنا sida maanta annaga aan lag kala mid noqon karno waddamada kale caalamka ka jira oo haysta nabad oo haysta barwaaqo oo haysta horumar haddaana ciidan jirin dowladnimada dhanba maba jirtaba anigooo a wasiirka gaashaandhiga waxaan anigana ahdaafta ae xukuumadda madaxweyneh ay ra-yisal wasaaraha qaateen anuoo fulinaay diyaar u ahay inaan ladhiso aan dhisno ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale wasiirka gaashaandhega mudane xasan cali maxamed amar dambe iyo mas-uuliyiinta kale ayaa saldhigga howlgalka midooda yurub ee tababarada ciidanka soomaaliya waxa ay kula kulmeen taliyaha cusub ee howlgalkaas bergeda general mateo spresvico iyo generaal matteo adis oo xilkaasi baneeyey ayagoona kala hadlay dardargelinta howlaha lagu dhisay ciidanka xoogga dalka oo ay midooda yurub ay qeyb ka yihiin dhanka kale wasiirka gaashaandhiga soomaaliya mudane xasan cali maxamed amar dambe ayaa la kulmay sargaal sare oo midooda yurub dhanka siyaasada dibadda bariga iyo koonfurta afrika u qaabilsan ninkaas lagu magacaabo eric kalvin waxayna isku afgarteen in midooda yurub ay kordhiyaan taageerada wasaaradda gaashaandhiga sidoo warbaahinta qaranka wasiirka difaaca soomaaliya mudane xasan cali maxamed amar dambe u sheegay u baahannahay maanta in ciidamadanaloo tababaro meeshii lagu xareen lahaa si loo kontoroolo askariga ee uu u helo meel uu seexdo uu u helo meel uu uu asiga eedharkiisi iyo hubkiisa wixiisa uu gashto uu u helo meel uu iska difaaci karo sidii dowladaha kaleba ay u leeyihiin si la mid ah in xarooyinkii ayna tahay priorityga koowaad ee xukuumadda ee uu hoggaamiyo xasan ali khayre iyo مدحوينها جمهورية فدرال الصوماليا محمد عبد الله فرماجو وزير الدفاع الصومالي يا حسن علي محمد أمر دم بأي إن يكون إلى لا ينهي تانك حقوق العسكر تعيدا كحقوق ذلك عيش لمركان لو هي هاي إن لو ديار جروبو إن نبديت كودن حرية على عبد الرحمن هذا نور